madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa maanta socdaal ku tegay magaalada boosaaso, waxaana haatan qadka tooska telefoonka ugu jirta faadimo yaasiin jaamac oo ah wariyaha v o eda ee boosaaso oo aanu arrinta socdaalkaasi wax ka weydiinayna. Faadima, haddii aad imaqlayso ugu horreyn, waxaad nooga warantaa socdaalka madaxweynaha iyo waxyaabihii meeshaas ka dhacay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ah maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi ka socda dowladda federaalka ah oo uu weheliyo madaxweynaha puntland iyo madax ka tirsan puntland ayaa habeennimadii xalay waxa ay u hoydeen degmada Qardho, waxaana madaxweynuhu uu halkaas kula kulmay madaxda dhaqanka oo kamid yahay boqor burhaan iyo waxgaradka deegaankaas. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa madaxweynuhu waxa u booqasho dhinaca dhulka ah ku soo maray wadada laamiga ah ee isku xirta Qardho ilaa Boosaaso. Tuulooyinka iyo degmooyinka ku yaala wadada laamiga ah ayaa waxaa safnaa dadweyne aad u tiro badan oo guwanaa calanka Soomaaliya, kuwaas oo soo dhaweynta madaxweynaha halkaa u taagnaa. Madaxweynuhu si gaara ayuu u salaamay dadka tirada badan. Ugu dambeyntii madaxweynuhu waxa uu iyo waqtiga la socda waxay usoo gudbeen degmada Carmo, halkaas oo uu salaan sharaf kaga qaatay cutubiyo ka tirsan ciidamada kuuliyadda Soomaaliyeed ee ku taala degmada Carmo. Qolka kuuliyadda Carmo, kuuliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya degmada Carmo, ayuu dadweynaha fara badan oo halkaa kusoo dhoweeyey kula hadlay madaxweynuhu. Khudbad dheer oo halkaa ka jeediyey madaxweynuhu oo dhinacyo badan taabanaysay ayuu ku sheegay in Puntland ay tahay meel nabadeed, meel soo dhoweyneed, dadkeeda ama shacabkeeduna ay yihiin dad jecel dowladdooda iyo dowladda Soomaaliyeed. Waayahay, maxaa marka inay jacayl u muujiyeen? Faadumo, maxaad nooga sheegi kartaa hadalhaynta dadka Boosaaso iyo Carmaba ee imaatinka madaxweynaha markii uu soo socday iyo haatan oo uu labaduba yimid? Runtii waxaa muuqatay in jaamac oo madaxweynahana uu aada ugu qanacay sida wanaagsan ee Puntland loogu soo dhoweeyey, dadkuna ay aada ugu qanacsan yihiin. Madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee tuulooyin iyo degmooyin, caruur iyo waayeel iyo madaxba salaamaya si caadi oo wadooyinka u maraya. Waxaa kaloo madaxweynaha aada u farxad gelisay oo uu ka sheegay hoolka kuuliyadda Carmo in muddadii uu Puntland booqashada ku joogay, tusaale wuxuu usoo qaatay Qardho in lagu gudoonsiiyey hadiyad qaali ah oo faras ah. Waxa uu sheegay degmada Waaciye in lagu gudoonsiiyey geel. Waxa uu sheegay degmada Carmo uu ka jeedinayo khudbadda in dhul laga siiyey oo dadka deegaanka ka mid noqday. Marka aad bay ii farxad gelisay buu leeyahay. Waa la imaal geliyey, kaftankiisa ayay ka mid ahayd. Jaamaca uu madaxweynuhu waxa uu kaloo dhagax dhigay muddadii uu joogay Puntland, mashaariic ay ka mid yihiin dhismayaal iyo wadooyin. Ugu ballaareyd ee dadku ay baahida u qabeen jaamacu maanta ayuu dhagax dhigay 560 kilometer wada dhulka gaarwaaga loogu magacdaray ee aan laamiga ka baxsan ilaa iyo kala bayr oo 60 kilometer u jiba Boosaaso ilaa Caluula. Wadadaasi waa raf, waa gaarwa ayaa la dhahaa. Madaxweyne ayaa soo dhagax dhigay. Waxyaabaha aadka loo hadalhaya ka mid tahay jaamacu. Marka laga tago dhagax dhig iyo furis goobo cusub, ma la sheegay ama la qeexay cidda bixinaysa lacagta dhulkaasi la dhagax dhigay ama dhulka xariga laga jaray? Sanadihii u dambeeyey jaamacu inaad la socotay in kala maqaane Puntland waxa ka socday wax laba iskutashi. Waxaa jira wado la dhaho Ceel Daahir ilaa Ceregaabo oo shacabku ay ku tushadeen oo ay jeebkooda ka dhiseen. Waxaa jira wadooyin laami ah oo dadku ay dhiseen. Tanna dadka ayaa bilaabay. Madaxweynuhuna waa sheegay dowladda federaalka inay ka qayb qaadanayso, uuna ku faraxsan yahay horumarka iyo dhismayaasha iyo kaabayaasha gaalaha ee ka socda Puntland. Wuxuu soo gaaray magaalada Boosaaso madaxweynaha iyo waqtigii la socday. Dadweyne aada u fara badan ayuu kula hadlay goob aan ka sugayn xarunta madaxtooyada oo ah meel bannaan oo dad soo dhoweynayay. Aad ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha iyo waqtigii la socdana waxay u gudbeen xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso. Ugu dambeyntii jaamacu waxaa isu mudan madaxweynuhu khudbadii uu ka jeediyey degmada Carmo,
waxa uu sheegay sanadka 2018 inay u adeeyeen ama ay u aqoonsadeen sanad wanaagsan, sanad ay dowladdu ka shaqayn doonto dib u dhiska dalka iyo dib u heshiisiinta dadka. Ugu dambeyntii, magaalada Boosaaso waxaa jiray in sanadihii u dambeeyey toogashooyin dad shaqsiyaada loogu geystay, mudaaharaadyo ciidamo ay sameeyeen, gadood dad hubaysan. Amniga magaalada sidee loogu diyaar garoobay imitaanka madaxweynaha iyo inta uu joogay? Waa arrin muhiim ah arrintaa in laga hadlo. Waxaa isid mudan in ilaa iyo qardo ilaa Boosaaso meel walba hal askari baa taagna. Intii aan wadada soo maraynay waxaan arkaynay ciidan meel bannaan maan arkayn, buur walba iyo waddo walba waxaa taagnaa ciidan. Magaalada gudaheeda waxaa meel walba ciidan baa la dhigay. Si aada ayaa ammaanka loo adkeeyey. Waxaa lagu guuleystay madaxweynaha ayaa waqtigii la socdaba inay si nabada u gaaraan xarunta madaxtooyada Boosaaso. Wax qaraxa ama wax dagaala kama aysan dhicin muddadii uu ku sugnaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gudaha Puntland. Haatatan maanta wax dhiba oo dhacmay jirto magaalada Boosaaso oo kadibaadyadii ugu dambeysay dilal ka dhacay lala beegsanayo saraakiisha ciidamada booliska qaar ka mid ah ayaa dadku aada uga cabsi qabeen, laakiin wax dhiba kama dhicin. Ciidamada ammaankuna waxay ku guuleysteen inay sugaan amniga. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faadumo dhegeystayaal. Taasina waxay ahayd Faadumo Yaasiin Jaamac, wariyahayaga magaalada Boosaaso oo si toosa khadka inoogu waramaysay imaatinka madaxweynaha.